halkani waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan 89 MHz jowar iyo nabaaxigeeda online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen khamiis ah iyo yeenayso jimco ayaa la soo dhaweynayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 3-da bisha 12-aad December sanada 2020. qodobada barnaamijkan idin kugu haynaa waxaa kamid ah: Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kormeer ku tagay qaybo kamid ah degmada magaalada Muqdisho, wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo gaaray Beledweyn, baarlamaanka Puntland waxay xasaanadii kala laabteen ilaa iyo 8 mudane oo ka tirsan baarlamaankaasi. dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay qaraxyo sanado ka hor ka dhacay hotel Shamu ee magaalada Muqdisho, garsoorayaal cusub oo lagu biirinayo garsoorka dalka ka howlgalaya, maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukunno ku kala riday 9 eedaysane oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxda dalka. qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku weynaa saaxiibayaal barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. anigoo guuxa ayaa soo saaray halkana ka soo jeedinaya saaxiibkii Abuukar Yare, dhanka farsamada ayuu ka qaabeynaya. intaasi oo dhan aan ka horumarino isla wararka caalamka iyo Abuukar oo isudiyaha igula sugan. Abuukar. aad u mahadsan tahay Cumar Guux. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Khoor oo maalmahanba Muqdisho u joogay arrimo shaqo ayaa la kulmay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjire Ben Vander. madaxweynaha iyo danjiraha ayaa isku xog wareystay arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo howlaha hortabinta leh ay wado galmudugta cusub. madaxweynaha galmudug ayaa sidoo kale waxa uu ka mahadceliyey doorka dowladda Britain ee ku aadan horumarinta Soomaaliya. degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa markaasi ka dhacay fal dil ah oo bulshada ku nool degmada ku noqotay yaab iyo amakaag, kadib markii wiil uu hooyadii oo 70 sano jir ahayd uu ku dilay tooray. cabsiya cadaan ayaa hooyadii waxa uu ku dilay tooray amaba midi, iyadoo uu soo kala dhexgalay muran la xiriira dhul dhaxal ah oo uu dalbaday wiilka in ay hooyadii u iibiso, balse ay taasi ka diiday, waxaana la sheegay in wixii intaasi ka dambeeyey uu hooyadii mindi ku dilay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. sidoo kale waxa uu dhaawac u geystay 2 wiil oo isku dayay in ay hooyada ka badbaadiyaan, inkastoo ay ku guuldareysteen in ay ka badbaadiyaan hooyada, haddana dhaawac ayaa soo gaaray wiilasha oo ay mid walaalo ahaayeen ninka falka dilka ah geystay. kooxo burcad ah ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalka Mosambik oo daris la ah waddanka Koonfur Afrika ay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac u geysteen ganacsato Soomaali ah. weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalo madaxda gobolka Naisa ee dalka Mosambik, waxaana burcada oo iska dhigay ganacsato ay tageen dukaamo ay Soomaali leeyihiin iyaga oo isku dayay in ay boobaan, ayaa sheegay gacan ka hadal uu goobta ka dhacay. xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garoowe, waxaana la sheegay in xasaanada kala laabteen 8 xildhibaan. kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa hor yimid xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, isaga oo xildhibaanada ka hor akhriyay eedeymo ka dhan ah 8 xildhibaano, kuwaasi oo ay ka mid yihiin falal lid ku ah anshaxa iyo xeerarka golaha, sida in ay markaasi iska hor keeneen golaha dhexdiisa maleegitaanka siyaasado gurcan oo ay markaasi soo maleegayeen gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland iyo eedeemo kale. ciidanka Itoobiyana waxa ay sheegeen in rasaas iyo hub badan ay ka heleen goobo ku yaala magaalada Meekhele ee xarunta gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. hubkan ayaa la sheegay in ay kaydsadeen kooxda TPLF ta ee laga fara maroojiyey magaalada Meekhele 8-20-kii bishii naga itlaatay ee November. ciidanka
ayaa sheegay in ay heleen 3 container oo markaas ay ka buuxeen xoryo isugu jira AK-47 xoryaha shiish wanaaga ee meesha fog wax ka dila ee loo yaqaan snipers iyo bambooyinka gacanta. Guud ahaan waxa intaas iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. Markana aan dib idinkugu celiyo Cumar Yuusuf iyo barnaamij wareedka Caawa iyo Soomaaliya. Cumar, aad aad u mahadsan tahay Abuukar. Aynu ku bilaabnay saaxiibyaal, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku dhageysateen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka tirsan xafiiskiisa ayaa waxa ay kormeer ku tageen dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ku wehelinayay kormeerkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Abuukar Cali Maxamed Abuukareere ayaa warkan soo koobaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa kormeer shaqo ah waxa ay ku tageen qaybo ka mid ah degada magaalada Muqdisho, waxaana uu u kuura galayay xaaladaha shaqo ee ka jira degada iyo howlaha ka socda. Wasiirka degadaha iyo gaadiidka xukuumadda dalka Maryan Awees Daud ayaa ka warbixisay kormeerka uu ra-iisul wasaaraha ku tagay degada, waxaana sidoo kale ay shaacisay in ismayaal lagu wado si markaasi looga jawaabo tabashooyinkii kala duwanaa ee ka imaanayay gaadiidleyda ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida la socotaan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay heshiis ay wada saxiixdeen hay-adda Albayrag oo maamusha dekedda Muqdisho. Ujeedka uu ra-iisul wasaaraha u socday waxay ahayd inuu hubiyo heshiiskaas aan kala saxiixanay kadib howlihii inay bilowdeen iyo in kale. Waxaana runtii aan u xaqiijinay ra-iisul wasaaraha in heshiiskaasi kadib ay bilowdeen howlihii loogu talagalay oo maalin kasta ah, sida qorshahu ahaa in la ballaariyo dekedda Muqdisho, dhismo cusubna ay mar dhow ay ka bilaaban doonto hadii la hayraa. Ilaa iyo hadda waxaan dhaqaajinay dhismayaashii idle-ka ahaa oo la rabay in dayactirka lagu sameeyo ama lagu ballaariyo dekedda. Runtii meeshaan aan taagan had arkaysaan oo dhan waa meelihii laga qaaday dhismayaasha qaar ganacsi yaryara ka socday, kuwaasaan ka baneynay dekedda si markaa ay ugu noqoto space ee konteynarada iyo alaabada kale la dhigi karo. Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar. Aad u mahadsan tahay Abuukar. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland waxay xasaanadii ka qaadeen 8 mudane oo markaas ka tirsanaa baarlamaankaasi kadib markii lagu soo eedeeyay inay ku xadgudbeen dastuurka u degan dowlad goboleedkaasi. Haddaba waxa ugu horeyn mikrofoonka lagu soo dhaweeyay xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedkaasi Puntland waxaa markii ugu horeysa hadlaya Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Ugu dambeyn waxaa xigi doona xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedkaasi Puntland, waxaana uu ka hadlayaa sababaha ay ugu soo eedeeyeen 8 mudane oo ay markaasi sheegeen in ay doonayaan in xasaanadda lagala laabto. Gabagabadii waxaa soo xiray baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana uu sheegayaa kooramka inta uu codeysay, inta diiday iyo inta ka aamustay. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, haalwadeenada golaha iyo saxaafadaba, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan gudagelaynaa hawl maalmeedkeennii iyo waajibaadkii aynu gudan jirnay ee caadiga ahaa. Saaka shaqada aan leenahay ee ajandeenu ku saabsan yahay waxa weeye eed xeerlaalintu ay u soo gudbisay golaha. Eeddaasoo laga soo gudbiyey mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, halwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xeerlaalinta soo geliyaan si ay inoogu sharaxaan hawshaas. Waana mahadsantahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mida golaha wakiilada ay bisha 1-deedii golaha horteeda ka sameeyeen arrimo lidi ku ah shuruucda dalka u yah ee u dhabagalay wareysanay
عذب البوهل كان جواب شو كاهي وحنا عضاتي أنت من دعي سيدا أوجد حافظ وحقو عن صدي إن أو حبنيه هل كان كسم أي شرع جبنتا إن أو كسر قدبيو آد وفقصان شروع ذا الطلق وحين أو غرانتها آد نصيدة كسعطة قدومك قدوميها قلا وكيلة وغيسين محكمة السراء دولة بوتلان وغيسين مدحوينها دولة بوتلان وشيد دو إيد حفيز كحيري لالنتا سيدة أو غضب غضب كاللحدان يساقال تضباطا حير كهابك عقابة الصومالية مقع يتلمانتا ببنها قلها وكيلة دولة بوتلان مقع يتلمانتا إيدي سنياشا لمبر كو حلبان عبد جمال عثمان محمد لمبر لبو حلبان سليمان فارح عيسى لمبر صدح حلبان عبد غني أبشر شامع لمبر أفر حلبان عبد الرحمن محمد محمود لمبر شن حلبان موسى سعيد حسن لمبر لي حلبان محمود محمد بره لمبر تضبا حلبان عبد العزيز سعيد محمود إيو لمبر كوغدن بيو سيديداد حلبان محمود أحمد عالي حيرركا إيو قضب هذا اللوغ في قضب كاللواد قضب كالحذن إيو أفراد فغرد إيسا تضب إيو تبناد قضب كبغل بغل لواتن إيو سيديداد قضب كصدن إيو تضباد فغرد إيسا شناد قضب بغل يا سدن يا كوات بغل سدن يا لواد يا بغل سدن يا افراد فراد سلواد اي دستور كدوله بوتلان هي قضب كسدحات فقره 7 قضب كسيديدات فقره 32 قضب كافر يا لواتنات قضب ك 62 اي خور هوسات كغلها وكيله دوله بوتلان فافاهنت ايدا taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha 12-aad xilbanaanada magacyadooda kor ku xusan yihiin waxay ku kaceen is-hortaag shaqada dastuuriga ah ee golaha wakiilada Puntland waxay is-hortaag ku sameeyeen habsami socodka golaha wakiilada oo ajantihiisu ahaa la xisaabtanka xukuumadda ayna golaha hor yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah oo golaha wakiiladu si dastuuriga ugu yaray xubnahaasi waxay jabiyeen agabkii golaha wakiiladu ku shaqeeyay qaarkood waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada waxay ku xud gudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii iyagoo qaybtood gacan ula tagay waxay ku kaceen falal kasoo horjeeda sharafta qiyamka iyo karaamada golaha wakiilada Puntland waxayna sameeyeen carqaladeyn shaqo aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada waxay si sharci darro ah hor istaageen waajibaadkii shaqo ee wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah loogu yeeray sida ku cadeeyd ajendaha golaha wakiilada ee maalintaas iyagoo awood u isticmaalay waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka iyagoo waqtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo hoolka golaha wakiilada iyagoo u gafay sharafti mas'uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuri ah loogu yeeray waxay ka hor yimaadeen shuruucda dalka sharciga dastuurka dawladda Puntland ee xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dhammaan shuruucda dalka u yaala waxay hoggaansami waayeen dastuurka iyo raaci shaqo ee golaha wakiilada Puntland gabagabada eeda anigoo tix raaciya qoraalka lambarkiisu yahay xaga gaawa DBL 119 2020 ee la qoray 30-kii bisha 12-aad
labadii kun iyo labaatanka kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusno wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanaariyo in habraaci lagu maxkamadeyn lahaa loo bilaabi lahaa goluhu aada buu mahadsan yahay waxaan rabnaa inaan golaha u weydiino codka kalsoonida inay u qaadaan codayntii baynu gudageli doonaa in xasaanada laga xayoobiyo sidaa daraaddeed waxaynu gudageli doonaa codayntii halwadeennada wax ka codsanaya inay isu diyaariyaan mudanayaal xildhibaanada kala ah xildhibaan cabdi jamaal cismaan maxamed xildhibaan saleebaan faarax ciise xildhibaan cabdiqani abshir jaamac xildhibaan cabdiraxmaan maxamed maxamuud xildhibaan muuse siciid xasan xildhibaan maxamuud maxamed barre xildhibaan cabdicasiis siciid maxamuud xildhibaan maxamuud axmed caalin in xasaanada laga xayuubiyo yaa ogol yaa diiday yaa kaamusay mudanayaal kooramku waa 1930 codayntii waxay u dhacday sida tan ogol waa 1930 mudane diidmo waa 3 mudane aamus waa 1 mudane 1930kii cod sidaasay ku dhan yihiin sidaa daraaddeed sideedaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa golaha xasaanadii kaga xayuubiyey laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dadka shacabka ku yihiin waana mahadsantihiin waana ansax codayntaas aad baan uga mahadcelinayaa codsiga iyaga naga aqbaleen arrintan waa arrin dastuuriya weeye dastuurkuna waa waxaynu ku dhaarannay qodobka 132 iyo qodobka 4 ee xoroosaadka waxaa ku taala dhaar baa ku taala qof walba waa inuu xasuusnaadaa dhaartaasu waxa ay qorayso iyo waxa ay ka kooban tahay xildhibaanada waa ku baraarujinayaa go-aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go-aan gole go-aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaadiisu tahay goluhu inay ku qancay xildhibaanada 8 inay shuruucda dalka u gafeen hadda wixii ka dambeeya waxaanu u gelaynaa habraaci lagu horgeyn lahaa cadaaladda taliska ciidanka booliska hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaadkaas xasaanada laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin guddoonka golaha waxaan weydiisanaynaa inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanada laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa inay soo tala ka soo bixiyaan haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa haddii jeelka loo gudbin lahaa meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo intaas waxa weeye waa midna waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka booliska iyo laamaha amniga midna waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada waayo golaha wakiilada xubnaha markii kays noocaas oo kale lagu eedeynayo sida uu qabo ee dastuurku guddoonka ayaa wuxuu tala ka bixinayaa xubnahaas meesha lagu haynayo inta garmaqalkooda laga habraacooda dhageysiga dacwadda laga maxaa ku yiraahdaa laga gudagelayo idinkana waxaan tala idinku siinayaa insha allahu golow sacfiya midnimo ku shaqeeya mudane xalaaliye aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waajibkaaga dastuuriga aad gudatay waana maadsantahay mudanayaal
آدیات باندی که مهند نگیا سیدا و نکسن واجبات خیلی ندستوری که احت آدگودتین یا سیدا حلقس نماداله آدوسه آدرتین مان تو خمیس شغل اینی نه این تاسین ویرتای بری تو آچیمه سب سیدا وحی نو ایسوس و دیاره نه دیلای کدیگو لحساب تنکی حکومت دا ی واجبات که نشقای نگذرنو فردیگون مان تی تاسین ویرتای وانی رو حرفی های واینوی مان سب سیدا فردیگون رو حرفی مسلا علیکم رحمت الله دولت سومالیا و حای ورکس و سارتی قرحیو سندو که ورکر دعای هتل شامو ای مقاله دا مقدشو گر احان و حال کاسی للا بیکسدی اردی دقاتیر حلبانو وزیروکت سنا حلگاسی حکومت دا حلگاسی جرتی عبد ماجد عبد الرحمن مجدیر ای ورکر نیگیا دولت سومالیا ای کتا سیسی نمان قویسسکی دادکی کو گریو دی قرحی هتل شامو ای مقاله دا مقدشو وزير كوزارة مالية حكومة فدرالك الصومالية عبد الرحمن دعال بيلي وزير كورفافين تدولة الصومالية عثمان أبو كردبي أيا كهالي حسوقي كوب يتوانسان كهر كدعي هتل شامو إما قال هذا مقدشو وزير هذا أيا شيقي إن لو باهايهاي إن لو دعيو دادكي كون فوايي هالكاسي أو أي كتران وزيرو حلي بانو أرضي دقاتير إيا مسؤولين كلا الدولدة ماانتا واحي تاي كوبية طبان سانو أيا وحكا سوريكتي حسوقية لباتة كدا عدي هتل شامو تا أيا ماانتا تيران يديد حسوصان اينا رنتي مالين تاسي وحاوية مالين آدي آدي آدو حانو بادن ومالين تا للايي انتاسو فرصة ما يقاني انتاسو دختر iyey intaas wasiir meel kaliya lagu wada xasuuqay ayaan darooyinka faraha badan la ee wadanka Soomaaliya ka mid tahay waxyaalaha ka ducaysanayno ee ay tahay Soomaaliya ka weynaato way ka gilgilato oo ay wax sida dhaama qabsato aan ku ducaysanayno bay tahay marka waa ducaysanayna ducada laakiin weyn weel sa maskaxiye madax oo dadkan maskaxiye madax hagaan ya وقفك وحقبابا ميسك يمادو لو حايا وحاسان قبا يعني قوري وحبال لو حليل مايو هورونا وحبال لو حليلين هدانا وحبال لو حليل مايو مركا مالين تاتيران يدي ديان هلكا نفردنا إلهي دادك هلكاكو حسوق باي نحريستي ساسيو نحريستي سيلاسيو اسك مجاهدين ويان داد حفل دين ايا او ودن كودا كهر ليو الرمه ودا وطا ان هلكا لقرحيو هلكا كودا نفو ايان حسابت الهي باقل إلهي سبحانه وتعالى حساب تدقلي أنه قواتر يسنهي إلهي إهل كي أغرابة إلهي هنا حريص تدقل انتهي قرابة إنه قردنا سمري إيمان إلهي نقصيو إن الله وإن إله راجعون هل كان ما أنت يدوكو بيغن سدح دي ديسمبر لباكون يلا باعتن وآي كسوري كتي حسوقي نحذين تبادنا شامو سدح دي ديسمبر لباكون يساقالو waxaan jecelahay mar kale inaan tacsii qaran halkan aanu ka dirro anigii wasiirada kaleba oo aanu uga tacsiiyeen inuu qaranka iyo qoysaski iyo ehelkii iyo jaamacadihii ay ka tirsanaayeen dhamaantood in marxuumiinta shahaadada Ilaahay uu naxariisto samir iimaana dhamaanteen naga wada siiyo waxaan joogay Nairobi xilliga dhaawacii waxa la keenay aga khan hospital nairobi yani mad dareemi kartaan xanuunka ay soomaali maalintaas u lahayd iyo dhibaatooyada dhaqaatiirti iyo ardaydii wixii badbaaday markii nairobi la keenay sida shacabka soomaaliyeed u gurmadeen oo u gilgisheen ilaa iyaabeen qoladii dhaqaatiirtu iyo aga khan hospital afar wasiir oo kamid ah wasiiradii ugu waaweynaa aqoon ahaan foolaadka ahaa ee ugu lagu hiranayay dadka soo barbaariyay Dr. Ibrahim Addo Wayel Ruggi Qimam laha Qamar Salaban Olaad Rob Olaad Roble Ruggi waaweyna oo dhan dalkan iyo dadkan u shaqeyn lahaa hal meel ku wada geeriyooday dhakhaatiirtii jaamacadda Banaadir muhiimka ahayd dadka wax soo baray iyo generationka ay ugu tala galeen inay maanta dalka badbaadiyaan
عندي ماجد يا عبد الرحمن راضي هاي تلفزيون كاسيتي مقدشو qaybii dhexe barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay saaxiibayaal meel ka soo adjoogtana habeen wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay 89 magaartis ayaad naga dhageysanaysan online ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay ee cityfmsoomaali.com na waad naga maqleysaan markana dib idin kugu celiyo Abu Kariire iyo wararka caalamka aadaa duma santay Umar Guux madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Ahmed Cabdi Kaari iyo Xoorxoor oo maalmahan ba Muqdisho u joogay arimo shaqo ayaa la kulmay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Danjire Ben Vander madaxweynaha iyo danjiraha ayaa isku xog wareystay arimo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo howlaha hortabinta leh ay wado galmudugta cusub madaxweynaha galmudug ayaa sidoo kale waxa uu ka mahadceliyay doorka dawladda Britain ee ku aadan horumarinta Soomaaliya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa markaas ka dhacay fal dil ah oo bulshada ku nool degmada ku noqotay yaab iyo amakaag kadib markii wiil uu hooyadii oo 27 sano jir ahayd uu ku dilay tooray Absiya Cadaan ayaa hooyadii waxa uu ku dilay tooray amaba midii iyadoo uu soo kala dhigalay muran la xiriira dul dhaxal ah oo uu dalbaday wiilka in ay hooyadii u iibiso balse ay taasi ka diiday waxaana la sheegay in wixii intaasi ka dambeeyay uu hooyadii mindi ku dilay sida ay sheegeen dadka deegaanka sidoo kale waxa uu dhaawac u geystay laba wiil oo isku dayay in ay hooyada ka badbaadiyaan inkastoo ay ku guuldareysteen in ay ka badbaadiyaan hooyada haddana dhaawac ayaa soo gaaray wiilasha oo ay mid walaalo ahaayeen ninka falka dilka ah geystay kooxo burcad ah ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalka Mozambique oo daris la ah waddanka Koonfur Afrika ay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac u geysteen ganacsato Soomaali ah weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada madaxda gobolka Naisa ee dalka Mozambique waxaana burcada oo iska dhigay ganacsato ay tageen dukaamo ay Soomaali leeyihiin iyaga oo isku dayay in ay boobaan ayaa sheegay gacanka hadal uu goobta ka dhacay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garoowe waxaana la sheegay in xasaanada kala laabteen 8 xildhibaan kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxa hor yimid xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland isagoo oo xildhibaanada ka hor akhriyay eedeymo ka dhan ah 8 xildhibaano kuwaasi oo ay ka mid yihiin falal lid ku ah anshaxa iyo xeerarka golaha sida in ay markaasi iska hor keeneen golaha dhexdiisa maleegitaanka siyaasado gurcan oo ay markaasi soo maleegayeen gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland iyo eedeymo kale ciidanka Itoobiyana waxa ay sheegeen in rasaas iyo hub badan ay ka heleen goobo ku yaala magaalada Meekhele ee xarunta gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya hubkan ayaa la sheegay in ay kaydsadeen kooxda TPLF ta ee laga faramarujiyay magaalada Meekhele 28-kii bishii naga itlaatay ee November ciidanka ayaa sheegay in ay heleen 3 container oo markaasi ay ka buuxeen xoryo isugu jira AK-47 xoryaha shiish wanaaga ee meesha fog wax ka dila ee loo yaqaano snipers iyo bambooyinka gacanta guud ahaan waxa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka markana aan dib idin kugu celiyo Umar Yusuf iyo barnaamij wareedka caawa iyo Soomaaliya Umar aad oo maasan tahay Abuukar garsoorayaal cusub ayaa lagu biirinayaa garsoorka dalka xilli maanta munaasabad lagu dhaarinayay ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka tirsan wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya
باش يوسف قدومية محكمة سراء دالك ايا دردارن او جيدي جرسورياشن عصوب اي لداريي وحانا او كلا دردارمي ان اي كفو قادان وحا او او ييري مصباسو او انت بدن دالكين حد او كسو كبان ايو ما دام واتهين عدي شرعي كل يد دبقي سي فسيري سي ما دام واتهين وحالا يدن كرروا امركا عمالا ينقرها ما دمانتين ان اي نسكو عرقنو إنه حين مسؤولية دي وقول أصلي دي قف بلا آدمية لو دي بكري وحاتهن عدة كليات حكومة كرتا قف إنه نفتي سواء نفط لقى قاوة وحاتهن عدة كليات حكومة كرتا قف حرية دي سهست وسوق ما أنت تشوفين حرية لقى قاوة حبس الله دي قو إنه ليش يسين تكاد لا هذا حبس جاسب وكثيريا وحاتهن عدة كليات قف انتهى يسين تكقع وقف كلا سينك يعني أود جعنتين اللي قليه يمسؤولية دمان تعاد هيسان ساعد دارتين اللي قبل أبو وحوي ومسؤولية أنت أصلك مسؤولية رمتي سهلا معه وتعرك يدلك يبوره بعيدة الجاهل لما ذي ندرت هذا النقاد مركب واحد نرمنا إنه نصدب أه مسؤولية ده صدرنا وحنو نعد كليات سوء علينا كرت صور كي يشرفتي هي كرامتي ومد الصومالية أي لهان شرتي عدة كلية سوء علين كرتها وحوية وإنه قوي تاسبا مركا على إنه قربا إنه ندبقنو إنه نوهو قانسنو إنه ندن تعدالد أو كلية تكشقينو وحالا إنه قربا إنه أنا يترين وح إنه سامية وإنه نكو سامين قبيل وإنه نكو سامين صاحب وإنه نكو سامين دقالة يلعق ميد أغادة حدي لغو إيبسن كرو oo inta lagu bayman karo lagu soo bareedi karo lagu oran karaan iyo waxaanu ku seenaynaa lacagtaas ama 400 kun ee dollar ama halka milyan ba hadii ba lagu oran karo ogow inaan qof ahayn ka isagoo Ilaahay ku siiyay mas'uuliyad weyn oo adiga ummada uu mas'uul kaaga dhigay hadii qof dadkii aad mas'uulka ka ahayn inta ku iman karo oo oran karaan iyo lacagta hooyo iyo xukun waxaas uu xukumin karto waxa weeye waa bilaa aadminimo iyo dadnimo halkii ugu hooseysay weey waxaad ku ciyaartay mas'uuliyadadii waxaad dayacday dadnimadaadii waxaad baabisa aakhiradaadii waxaad ku tumatay sharaftaadii iyo karaamadaadii waxaad baabisay noloshaadii iyo mustaqbalkii ubadkaaga iyo awlaadada iyo guud ahaan tii qaranka Soomaaliya marka mas'uuliyadeena saaran maaha mid yar maaha hagaa runtii culimaha waa qoonyahaana oo soo tartamay oo hanaan hufan ku yimid baatiin kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad qayb ka noqon kartaan ama qayb weyn aad ka noqon doontaan isbeddelada aan rabno inaan ka xaqiijino garsoorka dalka marka waxaan rabnaa inaan qayb kaliya ka noqono inaad hoggaan iyo hormood aad u noqotaan hawshaas waxaan rabnaa sidaad hadda ka hadlaysay garsoor Cabdi Axiis ka hadlayay weli ma aanan filayn inuu cadaalad ku soo bixi karno laakiin waxaanu maanta dareensanay inuu cadaalad ku nimid waxa la rabaa idinku inaad cadaalad ummada ugu adeegtaan waxa la rabaa sidii aad ku timaadeen kaliya inaad ugu adeegtaan weli sidii aad ku timaadeen way daahday taas oo daahitaan lahayn oo qofku aanay gelin moogtay muddo adigoo muddo sugeysay in qofku tiyoon daahitaan lahayn bulshada Soomaaliyeed inuu adeegayo dadka inuu adeegayo inuu ugu adeegno insha Allah ta'ala waxaan hubnaa markaas oo aan rajo weyn iyadii diidila ka qabna hadii inteena maanta halkan fadhida iyo intii idin ka soo horeysay dhamaanteen aanu noqono karsoorayaal hufan oo daacad ah oo alla ka cabsi leh oo garanaya xilka iyo mas'uuliyadda ay ummada u hayaan inaynu bedeli karno guud ahaan sawirka garsoorka oo laga haystay iyo guud ahaan sawirka dalka Soomaaliya laga haysto intaba waxaan markaa rabnaa inaynu inagu noqono tusaalihii dadka inaynu noqono macallimiintii dadka inaynu noqono muraayadii dawladnimada inaynu ku fikirnaa in cid kasta oo kale ay ku dayato garsoorku qaabka uu shaqeynayo sidoo cadaaladda uu ilaalinayo sidoo dhexdhexaadnimada iyo sinaanta uu ilaalinayo sidoo musuqmaasuqa uu la dagaalamayo hay'ad kasta oo dawladeed waxaan rabnaa inay nagaga dayato taas marka la inaga arko marka waxaynu awoodi karnaa inaynu dad ku xukuno dunuub la xidhiidha musuqmaasuq laakiin hadii garsoorkii uu yahay meel musuq meel aluushka la qaato meel qabyaaladu shaqeyso meel saaxiibtinimadu shaqeyso
هذا ناين ولا نودد ككل واحد نكون حكومة إن دنوب لا حريدة مسماسو يعني واحد ويا واحد نقوانا إنه يو واحد نشجعنا وأكل دوين مركا ده فعل كار يه هدي أكل دوين هذا يعني يفلك يه هذا كار هدي أكل دوين وعلامتها منافقين تصومه maxkamada ciidamada qalabka sida waxay xukunno kala duwan ku riday rag loo heesto in ay dileen askari ka tirsanaa booliska Soomaaliya oo ka howlgalayay degmada Doolow ee gobolka Gedo maxkamada ciidamada qalabka sida ee xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 27aad ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday sagaal eedaysane oo loo heesto dilka Allaha u naxariistay askari ka tirsanaa ciidamada xooga dalka kasi oo ka howlgalayay maamulka Jubaland gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo Double Ball Bashir Umar Yusuf oo kamid ahaa askarta ciidanka booliska ee ku sugan degmada Doolow ayay sagaalkan eedaysanay waxa ay ku lug lahaayeen dilkii halkaasii loogu geystay xukunka maxkamada waxa ku dhabaaqay gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gaashaan la dhaxe maxamed amiin abdulla aadan maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xeerraalaha ciidamada qalabsiid oo ku xusnayd aayada 178 suuratu al-baqara qodobka 434 209 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobada 198, 204, 207, 208, 209, 207, 208, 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
شن سديتن إلا با سجاشن السجال حركة عقارت عين ماذا قلب كسيدا مركي أركتي عديمه لغا قرأ إيو قرالة دي إذي سنياش ساريكو حسن أي كهر قرتين قرصورك محكمة درجو دكو بدا عيدا ماذا قلب كسيدا مركي دقي ستي باريه دعوة إيو سيدح مرقات وحفيس كحرالين تهور كيني محكمة دهور تيدا مد مدنا قردو وحدي مرك فركو ذا مركي أركتي sawirka marxuumka iyo xaashida dhaqtarka ee cadeynta dhimashada marxuumka iyo sawirada goobtii uu dambiga ka dhacay iyo goobtii dhimashada ay ka dhacdayba markay aragtay dambi muujinta falka lagu geystay oo ah 12 qori oo AK47 ah oo ku jiro midkii dilka lagu geystay iyo fooqyadii laga soo aruuriyay goobta dambiga uu ka dhacay markay dhageysatay doodii u dhaxaysay xaraaliyaha ciidamada qalabka iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan sidaas darteed maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu cadaatay in eedaysanayaashan ay yihiin dambiilayaal galay dambiyadii lagu soo kala eedeeyay waxaana maxkamad ku kala xukuntay koow dambiile double police nambarkiisa ciidanka uu yahay 2006372 ahmed maxamed daqane warsame ahmed holal dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum double police bishaar umar yuusuf laba dambiile double police عبد الشيلو محمد لحسن حبس عيدنا دنبيل دبل بوليس آذن محمد مختار إسماعيل آذن هلو وحي محكمة كل حكومتي أفر سنة حبس عيدنا سيدو كلا وحي محكمة كل حكومتي دنبيل ياش كلا دنبيل دبل بوليس محمد أحمد عبد الله إساق بوفاي لبسنا حبس عيدنا دنبيل فارح جيل تري عبد الكريم لبسنا حبس عيدنا dambiile isaaq jaamac xuseen maxamed 2 sano xabsi ciidana dambiile cabdirashiid aadan ibraahim shuuri macallimow 2 sano xabsi ciidana dambiile moogow nuurow aadan xuseen 2 sano xabsi ciidana dambiile xasan cali ibraahim shariif 2 sano xabsi ciidana cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamad waxaa u furan racfaan hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu weerar afka ku qaaday madaxda hadda dalka hoggaaminaysa oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu sheegayaa in safar badan iyo sidoo kale in dad la eryo aanan markaasi xal u noqon karin bulshada soomaaliyeed ee dhibaatada muddada badan ku jirta mar war imaasi ka hadlayeen waxa uu yiri soomaaliya dadka waxaa weydiinaysay kaliya madaxda inay noqon rabo ama kuwa doonaya horta problemka soomaaliya noo sheeg fahmi su'aal soomaaliya nisil jawaab waay horta su'aasha inuu fahamsan yahay horta su'aalaha horta ma fahamsanahay horta na weydiiye su'aalaha inaan fahamsanahay in kale sababtoo haddii aan su'aal fahamsanahay mana inaan dhihilaayo kula tahay 100 kun aan siinaa ninkii shabaab soo sheego haddaan su'aal fahamsanahay ma dhaheen
diyaarada ma raacayo ma dhahayn ma safraayo hadda aan inta ku imaado ma safraayo ma dhahayo sababtoo ah problemka Soomaaliya inaad safarti inaad safrin maaha problemka Soomaaliya in oo wiil wax soo sheega la waayey maaha problemka Soomaaliya jididka la xira ama la fura maaha problemka Soomaaliya waa ka weyn waxaan u baahanahay lix arrimood inaan isla xalino Soomaaliya hadana hoggaanka noqonaya ka kalaba waa security transitionka waxaana ka horreeya political transitionka inaan ka baxno dalkan in doorasho qof cod la gaarsiiyo dastuurkiisa la dhammaystiro laga heshiiyo ya dib u heshiin la sameeyo siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba saddexdaas waa dhinaca siyaasadda ciidan qaran in la dhiso amise dalka laga bixiyo shabaabna la iska dhiciyo ama lala heshiiyo saddexdaasna waa amniga lixdaasa Soomaaliya priority ah caafimaadka iyo waxbarashada iyo jidiska iyo horumarka iyo beeraha in la qodo iyo kaluunka in la soo saaro waa muhiim laakiin urgent ma hadda wax in wax laga qabta rabo ma kuwa hadda wax laga qabta rabo waa kuwaas urgentiga hal mar mooda qaba karnaa ma mooda qaba karnaa maxaa dhacay resource-keena ama human ama capital mid u yahay ba limit ah marka inta urgentiga ah hadda wax ka qabaneyna oo la'aantood maxaa la yiri qofkii la yiri mudaca isha kaaga jira mid salka mid kaaga jira laga bixiya horta bal afadiiste waxa u dhahay midka sal ku jira laga bixiyo inaan fadhiisana u baahanahay fadhigaas maxaa la yiraahdaa xasilooni siyaasadeed aan yiraahdaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya qaybii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel kasoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay aan dib idin kugu celiyo mar kale wararka caalamka iyo Abuukar aadadu ma santay Umar Guux madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Xoorxoor oo maalmahanba Muqdisho u joogay arimo shaqo ayaa la kulmay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Danjire Ben Vander madaxweynaha iyo danjiraha ayaa isku xog wareystay arimo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo howlaha hortabinta leh ay wado Galmudugta cusub madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu ka mahadceliyay doorka dawladda Britain ee ku aadan horumarinta Soomaaliya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa markaasi ka dhacay fal dil ah oo bulshada ku nool degmada ku noqotay yaab iyo amakaag kadib markii wiil uu hooyadii oo 70 sano jir ahayd uu ku dilay tooray Absiya Adan ayaa hooyadii waxa uu ku dilay tooray amaba midi iyadoo uu soo kala dhigalay muran la xiriira dul dhaxal ah oo uu dalbaday wiilka in ay hooyadii u iibiso balse ay taasi ka diiday waxaana la sheegay in wixii intaasi ka dambeeyay uu hooyadii mindi ku dilay sida ay sheegeen dadka deegaanka sidoo kale waxa uu dhaawac u geystay labo wiil oo isku dayay in ay hooyada ka badbaadiyaan inkastoo ay ku guuldareysteen in ay ka badbaadiyaan hooyada haddana dhaawac ayaa soo gaaray wiilasha oo ay mid walaalo ahaayeen ninka falka dilka ah geystay kooxo burcad ah ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalka Mosambik oo daris la ah waddanka Koonfur Afrika ay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac u geysteen ganacsato Soomaali ah weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalo madaxda gobolka Naisa ee dalka Mosambik waxaana burcada oo iska dhigay ganacsato ay tageen dukaamo ay Soomaali leeyihiin iyaga oo isku dayay in ay boobaan ayaa sheegay gacan ka hadal uu goobta ka dhacay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garoowe waxaana la sheegay in xasaanada kala laabteen 8 xildhibaan kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxa hor yimid xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland isaga oo xildhibaanada ka hor akhriyay eedeymo kadan ah 8 xildhibaano kuwaasi oo ay ka mid yihiin falal lid ku ah anshaxa iyo xeerarka golaha sida in ay markaasi iska horkeeneen golaha dhexdiisa maleegitaanka siyaasado gurcan oo ay markaasi soo maleegayeen gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland iyo eedeymo kale ciidanka Itoobiyana waxa ay sheegeen in rasaas iyo hub badan ay ka heleen
goobo ku yaala magaalada Meexele ee xarunta gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Hubkan ayaa la sheegay in ay keydsadeen kooxda TPLF ta ee laga faramarujiyay magaalada Meexele 28kii bishii naga idlaatay ee November. Ciidanka ayaa sheegay in ay heleen 3 container oo markaasi ay ka buuxeen xoryo isugu jira AK-47, xoryaha shiish wanaaga ee meesha fog wax ka dila ee loo yaqaano snipers iyo bambooyinka gacanta. Guud ahaanna waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. Markaana aan dib idinkugu celiyo Cumar Yuusuf iyo barnaamij wareedka Caawa iyo Soomaaliya. Cumar, aad ayaa u mahadsantahay Abuukar. Gudaanna saaxiibyaal weega intaas barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya aniga oo guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay saaxiibkii Abuukar yare dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayay inta barnaamijka abada uu ku jiray. Wararka caalamka isla Abuukar ayaa inoo akhrinayay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigraa qiyaar isma dhaafno.